halkan iyo kamida duruudka waqooyi magaalada burco waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay boqor buur madow oo kamida salaadinta Soomaaliland muddooyinka u dambeeyayna ku maqnaa dalka dabadiisa boqorka ayaa halkaas waxa ku soo dhaweeyay kumanaan kamida shacabka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo sidoo kale masuuliyiinka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco waxaan ugu horeyn halkaas ka hadlay dadkii soo dhaweeyay iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco markaas ay sheegay inay boqorka ku soo dhaweeyayaan gacmo furan boqor ku soo dhawow oo lagugu baahnaa shan sanana aad ka maqnayd iyadoo lagugu jecel yahay laguguna soo dhawaynayo laguguna baahan yahay waxaanu leenahay ku soo dhawow boqor ku soo dhawow 2 iyo 10 jeer ku soo dhawow boqorkoodina waa la maayay boqor baxaan maanta ku soo dhawaynaynaa boqorkii afrika boqorkii reer soomaaliland boqorkii soomaaliyeed waxaan leeyahay boqor cismaan soo dhawow ninkii ka xumaaday xaasidku baa dhaco war oo cismaan buur madow baan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u salaamaynaa waxa weeyaan ninkii maxaan ku dhaadayay caayay isaaq ninkii isaaq caayay ee yiri isaaq oo dhan waa nasabad waa nasabad xun yihiin ninkii qarxiyay ee fashiliyay ee maxaan ku dhaadayay yiri anagu qacaay mayno maxaan ku dhaadayay caay mayno harti isaga maxaan ku dhaadayay ilma furaasha aad iyo aad oo garaca u joognaa barxadda hore ee degmada burco kontaroolkii waxaan ku soo dhaweynaynaa boqor cismaan oo buur madow oo in muddaa dalka kaga maqnaa dabadiisa oo runtii ku gaalaa bixinaya safaro gobollada dalka maanta wuxuu soo gaadhay degmada burco horena wuxuu tegay degmooyinka qaar ka mid a gobollada runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta gobolka Togdheer oo ah runtii gobolladii uu sida rasmiga uga soo jeeday boqorka waxaan ka rajaynaynaa maadaama uu xilli xasaasiya waddanka galay runtii doorasho iyo difaacba uu qaranku ugu baahan yahay inuu labadaba insha allah wax badan ka tari doono boqorku intii uu joogay saameyntiisu lahaa waxaanu fili doonaa saameynta iyo saameyn ka badan baynu gobolka runtii iyo midnimada jamhuuriyadda soomaaliland boqor cismaan maxamuud buur madow boqorka si wanaagsan baan uu soo dhaweynaynaa dadka reer burco ururada garbaha haweenka dhallinyarada waayeelka salaadiinta cuqaasha madaxda cid kasta oo halkan timi annaga oo maamulkii degmada ku hadlayna waanu mahad celinaynaa boqorkana waxaan u leenahay boqor soo dhawow soo dhawow magaaladaadii ku soo dhawow magaaladii halganka ku soo dhawow magaaladii lagaa jeceliyey ku soo dhawow waxaana lagaa filayaa insha allahu tacaala in aad arrimaha siyaasadda qayb weyn ka qaadan doonto oo aad miisaan weyn adoo culus leh in qolo weliba way ku rajaynaysaa laakiin annagu haddaanu nahay garabka waddani weliba aad baan ku rajaynaynaa insha allah waxaanu jecelnahay in aad awooddaada iyo codkaaga aad lekaayo garab taagto ugu dambeynta isaguna wax halkaasi ka hadlay boqor maxamuud aw buur madow oo shacabka halkaasi ku soo dhaweeyay kala hadlay islamarkaana ka hadlay masiirka doorashooyinka soomaaliland iyo halka uu la filayo in sanadkan doorashada madaxtinimada loo badiyo waxaana ka mid ahaa boqorka hadaladiisa sidan wallaahi wabarakaat marka hore ilaahay baa mahad leh ilaahay nabadgelyo isugu keenay mar labaadka waxa mahad iyo ammaan iyo sharaf ka mudan shacbi weynaha kan reer Togdheer reer burco ee ilaa saaka ilaa hadda bacadka taagnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna haydinka abaal mariyo juhdigaad ku soo bixiseen inaad la soo dhaweysaan ixtiraamka aad noo haysaan annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan idiin haynaa ilaahayna haydin barakeeyo
وحويان وقت ووقت كل وبعض منعه هذا رمضان بقرنا ما أنت وحمو جسين كرتدي اللي جوي قالي هير تبني الهور برعه من نمدي اللي جوي قالي هنا وجي يا هدي على بلي في فرعوني دي إيوه يا وناجي اللي جوي قالي عاد فدي برع اللي جوي قالي انتي ما يدكم وقتاب موجسين ذلك الصومالي لان يا شعبي الصومالي لان إنه بيرك هذا برعد يسكون مريو إن إلى هاي نبتقلي السيو إن إلى هاي برواق السيو إن إلى هاي سبحانه وتعالى بندر يا برواق بادية ما هي مقالة الله برواق يو بريها وحوص ولا حي من نبدي سومالي لا من نبدي سومالي لا نوحو يا مكي حوص ولا حضي عدوي سومالي لا نوير كستا هاق الكوص ويتاق وانت وحن دكرة دردار ما يا من نبا وحن دكرة دقالة ما يا ولا نبدي اللي يقال لي يرهر سومالي لا نيشعب يرهر سومالي لا نبدي يقال لي لك السمعيو وحويان هو يدي هالجنكا وحويان وتدكي سومالي لا وحكدي جاي وحويان ما انت وحل اللي دي كبايا ما انت هنا هرموت كنو غطان امني قدلك هنا كشغيسان دفاع دلك هنا كشغيسان الى انت مدنمو دلك هنا كشغيسان دور شدا وحي نكو قلينا مدنمو نكو قلينا دور شدا عدوا لما عدا يتعرش هاي دورة ليسا مدني ما ينكو قلينا ليس ما ريح ريح ايو فرحان لان بالكو قليا صدح مدحوينا بينوشا رحان صدح مدحوينا كوحيقان بينوشا رحان اتبعوا الى الشيني ويهي وحويا وايالكا هديان الله هرقيسة سعونيني وحانو كلاب اللبين مالحنا غفاتكو الى النغضان دادكي دادكي سوهين لها كنتي اسكوتشيدي لهاي امنيك كرشقين لهاي المدى حدا غميت كرير ورعو وحي كرو تاريخ ما انت كم مديهين ارنتي اي كدح قالين ارنتي قعل لبع وامضى كسو سارين بانو هم بليين اينا دمانتين وحلاي هاي مدنمو اينو كدل دور شدا وحلاي هاي هدي ما انت سيدا يومو غطو مدحويني يدلك صدح جاربا انا بقول لكم باي صدح ذا جاربا وحكاكو عن ونوب الله غاضي دور شحر حرية حلالة الهي نوح نبري كبري انا ينو وافجيو ينو وفضو ديو مركا وحلي هاي مر هدي كوميشن كي كبري ريري دور شري دولاي افرت العشاء ينو هدي افرت كاعشا دحضي نو حلانا ينا محمد عبدي تلفاش كعود كبري افريكا برو